si ay dawladda federaalka Soomaaliya ula socoto mashaariicda iyo kaalmooyinka kala duwan ee ka hesha beesha caalamka halka ay ku baxaan ayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre waxa uu maanta shir muhiim ah isugu yeeray safiirada iyo wakiilada dalkeena u jooga caalamka kaa diirada lagu saaray dhaqangelinta qodobadii ka soo baxay shirkii London iyo in beesha caalamka ay u diyaar garowdo in lagula xisaabtamo waxyaabaha ay ka fulinayso Soomaaliya sida ay u hirgeliso shirka uu isugu yeeray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xubnaha beesha caalamka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka iyo mas-uuliyiin kale waxaana looga hadlay dardargelinta taageerada ay beesha caalamka ka hesho Soomaaliya isla markaana aysan xukuumaddu aqbali doonin in dowlad kasta ay dalka ka fuliso mashruuca ay rabto ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre oo la hadlay safiirada iyo wakiiladii ka socday beesha caalamka ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya bilowday qorshe ballaaran oo lagula xisaabtamayo mashaariicda kala duwan ee dalka ka fuliyaan beesha caalamku inay ku salaysan yihiin baahida dadka Soomaaliyeed isla markaana ay meesha ka baxay dhaqankii hore ee caalamku Soomaaliya kula dhaqmi jiray wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yiruusow oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sharaxaad ka bixiyay ahmiyadda kulankan uu lahaa dhaqaalaha ay bixiyaan baahida dowladda lagu saleeyo oo aysan noqonin hay-ad ama wadanka taageeray inuu isaga mashruuc uu fuliyo in isbedeshay sheekadii Soomaaliya hore u dhici jirtay haddana loo baahan yahay in dhaqankaas la bedelo wuxuuna ahaa shir runtii ra'iisul wasaaruhu ku doonayey in muxuu ahaa iyagana u muujiyo u mahad celiyo dadaalka ay shacabku u hayaan kana codsado in dadaalkaas uu noqdo mid shacabku waxtari karaan ra'iisul wasaaruhu wuxuu aad ugu cadeeyey uguna celceliyey beesha caalamku in waqtigii isla xisaabtanka ee dowladdu diyaar u tahay madaxweynaha oo isaga la xisaabtamayo isaga oo golayso wasiirada wasiir wasiir ula xisaabtamayo dhammaan wasiiraduna la xisaabtami doonaan dowladaha oo dhaqankii hore uu bedelay sidaas darteed aad iyo aad ugu celceliyey ka codsaday in soomaaliya diyaar tahay inay la xisaabtamo shacabka soomaaliyeed iyo dowladda ay rabaan in beesha caalamka lala xisaabtamo oo shilin kastoo ay bixinayaan dowladda iyo shacabka la ogeysiiyo sidoo kale wasiirka maaliyadda oo goobta joogay wuxuu caddeeyey bil walba inuu soo bandhigi doono shilin walba oo soo gala dowladda iyo isagoo ku baxay shacabkana ay ogaanayaan wixii su-aalana ay weydiin doonaan taasna ay tahay dhaqanka cusub ee dowladnimada ee madaxweyne farmaajo ee ra'iisul wasaare Qeyre ay kusoo kordhiyeen beesha caalamkuna maanta fariintii ugu adkeed loo dirin aad bay u qaateen oo ahayd waa in la xisaabtameena shirkan uu maanta isugu yeeray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xubnaha ka socday beesha caalamka ayaa qayb ka ah qorshaha isla xisaabtanka ay wado dowladdu si sare loogu qaado hanaanka dowladnimada Soomaaliya Nasir Bashiir Cali warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho